بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلامة مال الله علي ماشى الدنيا ذا على ذي ذا كتشوبتان وحن بلاغ إن مانت وبشو وشن يتوبن وحي وهو الرئي أو مانت ماركتين إن سياسة الصومالية كقلب سنا أو ماركتي تي لبعض أن مانت إني كتجي إن لبعض ذي جرت محيطة لبعض ذي جرت محيطة هاي إن ولا ليال ويوم السبدي ساسو حسوسنا هذا marka dhibaatooyinka jirta waxay tahay walaalyaal in maareeyay dawladdi ay isku bedeshay waxyaal aan la filan ah oo ah dawladdi Soomaaliya ayaa waxay u soo dhinac jabtay in ay tiraaho war maxaa dhacay markii la yiri ay waxay tiri anigu de waxa weeyaan doorashada kuma soo bixinay tiri marka waxaan doonaynaa in wadanka laga qabto oo laga qaado mideeda waxay ku wadaa halis dad badan oo asxaaba oo cilmi leh oo gobolada in madaxweynayaal ka noqdo raba ayay wadankii halis iyo lugaysmo ugu wadaa dadkii waxay rabtaa in maaragtay sida ninka la leeyahay odawaa oo kaleeto habeen hore uu sigtay runtii markii aan ka hadlayno odawaa waa sigto in la dilaa laga cabsadeenkii dhibaatooyinka jira taas ka mid tahay marka maxaa la rabaa waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in maaragtay Soomaaliya in ay wadanka loo kaco wadanka in loo kaco wadanka in la badbaadiyo caalamka la badbaadiyo ciidda la badbaadiyo dhalinyarada masaakiinta oo Soomaaliyeed oo daroogada lagu wado oo dowlad jaceylka oo waligood dowlad soo arag oo sadon jirada oo raba maaragtay in maaragtay in maaragtay dowlad ay helaan oo wadankiina la kala xiray oo wiilashii akeey iyo gabdha yaryar iyo wiilal yaryar oo aan wada naqaanaba habeenkii intay galabii guriga ka labistaan waxay aadaan dhinaca kale ee dowladdu ka shidan tahay marka waxyaalaha qabta maahna dal Soomaali nahay waxa loo baahan yahay wadanka in loo kaco wadanka investment la geliyo horta annagu aan iska bilaawna hadan Soomaali nahay gobolada loo ogolaado maaragtay waxyaalaha maaragtay gobolada sameeynaayo anigu ka soo horjeedaa nin gobol jooga oo Brasaab ah inta uu baxo wadan kale oo Carbeed aado Carab waa midna waashi oo lacag soo weydisto oo warqad iska soo saxiixo oo investment soo geliyo horta taas waa ka soo jeedaa anigu in ayaka waxay u baahan yihiin investmentiga waxay la hoos imaanayaan dawladda dhexe dawladda dhexe laga rabaa marka inay wax kasta kala waxayso laakiin dawladdi dhexe waxa laaliyay wixii gobolada loogu talagalo loo soo dhiibo ayadii baa dhexda ka siibaysa hanjabaad ay Facebook YouTube la iska caayo ciyaal yaryar oo lacag la siiyo ciyaal yaryar oo maaragtay la yiri waa ka qabanayna waa xirxireyna hadii aad maaragtay tihiin gay waa inaad anaka dawladdeena iyo xisbigeena aad soo gashaan bar waxyaalo yaryar oo biri ayna dawladdaanu ka dabaalan karin ayay ku kacday marka ulajeedada asagoo uu ka lahaa Xasan Cali Qeyre uu sheegay Xasan Cali Qeyre bawsha asaa uu qoday asaana ku tuuray farmaajo marka maxaa la rabaa marka in maaragtay dadka Soomaaliyeed inay hanburaarugaan wuxuu yiri raisul wasaaraha waa la bedeli jiray waa sax raisul wasaaraha doon shaqadiisa ka soo bixin waa la bedelayaa yuu raisul wasaaraha u yahay wadanku u yahay hadii shaqadiisa uu soo bixi waayo hadda wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabtaa waa baababa Afrilaatan Sacadood waa cabsan yahay qamru ka dharga waa saaran yahay wuxuu ku hadlay wax kalena ma kala yaqaano marka asaga maxaa loo geystay waa wax iska qaawan oo la wada ogyahay international waxyaalaha aad ka soo xirteen oo dhan dhibkeeday leedahay marka anigu waxaan leeyahay in maaragtay waqtigii wadanka loo kici lahaa ayaa la joogaa oo laga badbaadin lahaa gacanta farmaajo farmaajo saan u malaynayna ma uuna noqon waraabadadu ugu noqday waa wixii cigaal shiilaad uu sheegay wuxuu yiri ma waxaan ku maleeyay mise waxaad ugu noqotay mise waxaan loo noqon doonin horta waxaan ku maleeyay uu yiri in bahal aad tahay waxaad ugu noqotay geed oo la jaray oo meesha joogay waxaan loo noqon doonin waa guur habeen farmaajo hadalkiisa dambe waa dhamaanhayaa markii farmaajo wuxuu yiri doorasho kuma soo bixin in aanu doorasho ku soo bixin wadan islaameed iyo dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa intuu maamushay oo xaday waa in gacan lagu qabtaa in dabada haraati looga dhuftamay wax kale ma sugaayo ninkaas taatikada Soomaaliya siyaasadeedana automatically waa in la bedela oo lala leeyahay internationalka iyo lala leeyahay xiriiryada dadka noo dhow oo Ethiopiana runta loo sheego Kenyana runta loo sheego daris baa leeyahay laba dowladood baan kala nahay in ay dowlad kasta wadankeeda ay ku ekaato anigu gees Afrika la dhisayaa iyo waxaan la dhisayaa I don't care farmaajo wuxuu u danaynayo waa Ethiopia maqaan ma gabar baa laga siiyo ka guursaday saasaa is leeyahay markii soo ugu raran yahay marka Ethiopia moogtaan laakiin seen macallin baa ka dambaysa taasna masha Allah tabaarakallah marka waxaan rabaa inaan u sheego Daniel iyo ninka la leeyahay maaragtay Axmed Madobe iyo inaan u sheego madaxweynaha galmudug Axmed Cali Geelle Koonfur Galbeed iyo maaragtay dhinacaan maaragtay Jowhar iyo in aan u sheego oon iraaho hal isku yimaado degdeg ha laga qaato siyaasadana ha la bedelo siyaasadda isbishal aan kula dhaqanno Afrika total waa in la bedela siyaasad socon karta ma taaladi la Soomaaliya waa siyaasad kashifan waa dad aan siyaasad lahayn waa dad wadanka baabi'iyey Kenya warqad baa loo dirayaa
وين الحدود كتشبسا وين حدود كمش وقصوا بالعوض الله هيو أي كسر ما يساعد الحدود بس يسوا إن أباهنا ودنا كده إن صقل أيضنا إن نوسو قل سامالي وهو كعيسى بتركنا ولا قضايا لكن نفر ما جاي حسن على غير ولا بتقول وبعد أركتي مدحوينا لن الرئيس الوزاري أو كان سري يري أنا بدور شق مصاب حنو يري مركب داسان إني لا جاي ولا ليال سامالي وحي أباهن تاي إن لو كعو الله كعو ولا ليال وحي أباهن تاي دنير وحي أباهن تاي هو يوي وحي أباهن تاي عيدا وحي أباهن تاي وكل ماشي محرمة إن هذا كساك عن قضية عن كسي دمايو إن مع المحمود إشاق شاكر واحد لا يهي نك اللي يا قرقرت وأنا قبتان وأذحرتان كو إن آدم سيد دينين آدم أدرين مقالة المقدسة لابد أيضا كونات كبح حسام إتوبيان كا ومشى إني دوما أيضا كفرماتو إني صهر سيدا ما أهم أمازون أمازون وقوة على مدى وطا أدي أو فرماتو سوسيه نما غارنا نو لكن أمة لين ما يوحلها دي كرتان وراقة أدري كرتان يو أنت دك أفر يا حلنا وإن ماركتي لو جادا أيضا كان إتوبيا أو شوجا مقالة إن ماركتال كان إني أمازون إيه بك أمازون كي إجيبتيان كو إسلا صعدان وقوة إيربورك شوجا وبنانك تشوفه، لكن كل مسمرين بحدوده تشوفه، وإن أوتوماتيكلي أما جسوا هريري رن مسمرين بدن، وإن أوتوماتيكلي لقسارة، وإن حلال واحد كنا قلنا إنسان مركات كسرتان إذا ماذا، ودولته على غاتوين كودولته دلص عدود من مركات مسمرين كسرتان واحد نقول إنسان حلال، أما مالها يحافظها يصير حسين حدا أسكري إنه كدلنا الروبو تلاقي، سببته محيطها، شيء كذا مع المحمود قدر كذا بيسا، قدر إنه واحد وقرر إنكرت عيدن كجلمة تشوفه أظهر راتوك وضع قلقلية أو بنانك وبدهي. تاسات قدر وقت كان ترتا مدد لما بعد وحال ليه دك دك هلا فريستو فرماشنا هلا قفتو بلا سوماليا بركي سببتو اه اسعف كيس اسكو دلو اسكو عيبي انا مو حس الشيخ محمود سببتو قولي لو بلوت كبعدي هذا لا غير ما جوابتي وحل لي دورشاد للربي ان كان انه كو دواقو نين كان دورشو كما دواقاي نين كان حلميريا دبد كودا نين كان رغ بدن با دبد كودا نين كان ناغو انو دلم ودنكا او ددار او ككين يي خوتيغا ايا دبد كودا برلمان كيبي او جيران وخي كو جيران محكمه سري كو جيران وخي ايين مال ميل اينو كو جيران مال فيلا سومالي او جيران ان والله واخ لغا واخ لا قادن كرما ريباديو دم اسكو سووري كلن وا لغا تخلصايا وا واخا ود اوغناي او كيناي baaburti bruufida naagii la siiyo dhan naago ma aragtay ku dhisan cilmi ma ahan dawladdu waxay u baahantay dawlad gacan leh oo siyaasad leh oo siyaasada wax wadi kara in la keeno inaanan siyaasinta wadanka u shaqeeyin aan la bedeli karin taas la ogaado waxa isbedeli kara xisbiyada kaliya weeyaan iyo madaxweynaha laakiin siyaasinta wadanka u shaqeeya lama bedeli karo waa in qodob lagu daraa waa in loo sheegaa dadka runta nin alaalay ninka dawladda u shaqeeyo dabada meesha ma shaqo abuur baad sameeyneysaa mise dadkii ma shaqaalinka wada eriyeysaan waad aragteen oo airborki adigu waxa ka qaybiseen lacagaha maaragtay ay sarifanayaan madaxweynaha iyo wuxuu war airborki xafiiska ra'iisul wasaare xambaara ka socda xafiiska ra'iisul wasaare ay ma waxa soo kale ta international la hortegi kara lama hortegi karo waa wax aad aan ugu ceebaysanahay waana ceeb aad baan ugu xumahay walaalayaal anigu waxaan leeyahay waxaan halaga hortago waxaan hal iska qabto digniinta aan siinahayna niman waxa jira ataqaanaan oo hadda ma aragtay aan rabin magaciisa 10 jeer aan ii sheegay hotel jazeera weyn badan oo Soomaaliyeed ba lagu baabiyay oo lagu yeeray oo milisha lacagaha bedela ah dawladdu waxa jira ama ku xireyna ama ku dileyna anaka noo sameeyay wax aad inka sameeyneysan waa inay joojisaan waana ricato waa wax loo jeedo marka waxaan rabaa farmaajo cadawnimada oo u qabaan iyo xasan cali qeyr cadawnimada ay u qabaan abgaal iyo habar gudir ama magaca general ah wiiba marka liira bal maxay ka sameeyeen bal maxay tahay inay ciidamadii wadanka ay kala fanqooqaan bal maxay tahay waxyaalaha ay ku kacaayaan wadawladii wadanka waa waxyaalo aan la qabin karin waana siyaasad xun waxaana waxa way marba hadda aragtid madaxweyne loo talinayo oo marna Ethiopia ku cararahayo marna ku cararahayo Eritrea horta faa'iido male international ki iyo xarigii ka dhaxeeyay Ethiopia iyo ninka la leeyahay Xasan Sheikh oo dawladdi ka horreysa farmaajana maanta asaan lugta mariyay xasanad digniin badan buu ka qaadanayaa cadawga Soomaaliyeed waa in la iska ilaaliya Ethiopia waa cadaw oo ma rabto ruqac inay samaysato waxay kala ilaalinaysaa waqooyi iyo magaalada Muqdisho reer waqooyigu waa very caliber way dareemeen jaa Ethiopia inayna rabin dadkan walaalaha in ma aragtay la dhaxgalo mana dhaxgalayso wuxuu ku qaateen aniga ma fahmi karo ma aragtay prime ministerka ila awooda waxa iska leh prime ministerka haddii ka bacdi waxa la rabaa in laga ilaaliyo prime ministerka awoodu ku arcararayo oo awoodan madaxweynaha laga ilaaliyo oo la siiyo golo sare waa in la dhisaa madaxweynuhu tii soo qabsanaya laakiin wixii ka imaada waxaas golo sare dad aan la ogeyn in la sameeyo waayo waxa golaha sare joogo dhan dhulka la dhigaa deertaan waxaan qabiil lahayn baa la rabaa
wax diinta yaqaanaa la rabaa, wax cilmi lahaa la rabaa. Kitaabkana aad ugu dheereeyey qabiil iyo faare qabiilna aana gelin. Markii waa wadan nation-a Soomaaliya, qabiiladna laguma maamuli karo. Waa dhibaatada maanta haysata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo internationalki oo dhan oo naga soo xiray. Waad aragteen lacagihii buu ku faamay, wuxuu yidhi waa nala ka daayay, dadkii buu been ku wadaa, shicibku buu been ku wadaa. Waxa uu Itoobiya la soo sameeyey Eritrea ma sheego, laakiin waxa aan ognahay uu sheegaa baddi Soomaaliya been ka sheegaa. Wuxuu kuleeyay Itoobiya Kenya faragelin bay nagu haysaa, waa beentiis. Shalay asaa kabaqaad u ahaa, asaa waraaqaha wuxuu saxeexay, waa waxa gabadha loo dilay idmad oo loogu dilay xalane dhexdeeda. Waxyaalo badan baa jira. Ciidamada xalane joogana waa in la ogaadaa waxay ka qabanahayaan, waa in lasoo tirakooba. Ma ku dhihi karo Soomaali ma soo geli kara meesha, waad geli kartaa na u sheegta waayo aboo wadanka anaa iskale. Waa inaan ogaadaa tirakoobkiina, waa inaan ogaadaa tirakoobkiina. Yaa tihiin say u kala dhalateen, maxaa tihiin, xaggee ka socotaan? Waa in dowladdu ay gacanta waraaqaha ku haysaa ayay ogtahay. Dad baa iska soo qulqulahay, waxalana ku gurmahaya waxay yihiinna ma taqaanaan. Waana dadka aqilka bambooyinka inay aasahay Soomaaliya in laga war Vietnam tii lagu sameeyaa lagu sameynayaa Soomaaliya. Sheekada Maraykan Vietnam ku salmeeyey ayuu Soomaaliya ula dan leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalyaal, haddii aadan rabin sheekada Vietnam, waa inaad hadda iska gaartaan. Wuu dhammeeyey madaxweyneyaashii Maraykanka Vietnam ayakuna waa kusoo ciidan beeneen. Ulajeedadaasaa ka socota Soomaaliya walaalayaalow, ha la kaco wadanka, ha loo kaco keligii talyaha laga qabto. Madaxweynaba ma ahan, marka ninaa madaxweyne ahayn xaruntii dowladda ma fadhin karaa, waa maya. Marka walaalayaal waxaan leeyahay waa saas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan la leeyahay odawaana waxaan leeyahay maama is-ilaali odawaayo, be careful ahow, balaaya ku daba socota aadan ogeyn. Ragga wax garadka oo hawiye ama habar gidir la dilaa la rabaa, Farmaajo ay yiri qadaraa tiri Fahd Yaasiin aana ka dambeeya. Waxaan marka way macaan waxaan ku leeyahay waa inaad is-ilaalisaa boqolkiiba boqol. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Thank you very much aan ku leeyahay.